gudiga doorashooyinka dad badan ee Puntland ayaa ka warbixiyay halka ay mareyso doorashada aqalka hoose waxayna gudiga sidoo kale shaaciyeen caqabadaha ka hortaagan soo xulista xildhibaanada aqalka hoose sida faafaynta warkani uu garowey SBC oo soo diray wariyaheena Axmed Sheeke gudoomiyaha gudiga doorashooyinka dad badan ee heer Puntland Nabadon Khalifa oo Cali Gordhoweyd oo caawa warbaahinta kula hadlay garowey ayaa sheegay in doorashada baarlamaanka aqalka hoose ka socota Puntland ay dib u bilaaban doonto maalinta Arbacada isagoo ku dhawaaqay saddexda bilood ee doorashada galaya sidaan la wada soconno waxa socotay doorashadii 2016ka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxaan dhamaan ku wargelinaynaa marka beelahaas xildhibaanadii ama murashaxiintii u tartami lahaa kuraastooda inay berri subax halka saac laga bilaabo ay imaan karaan xafiiska ergooyinka marka hadda la rabo doorashada in la geliyo saddexda waxaa ka mid ah beesha ma jeerteen ugaar saleebaan beesha ma jeerteen reer biciidyahan iyo beesha dhulbahante bahar same marka saddexdaas ergo murashaxiinteeda waxaanu codsanaynaa berri haddii alla idmo inay xafiiska imaadaan iska diiwaangeliyaan inta u harsan Nabadon Khalifa oo Cali ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay hakadka ku yimid doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya dhanka Puntland iyada oo iyamaha kan doorashadu hakad ku jirtay qosaya qaabkii la rabay in loo maareeyo ama loo maamulo dhaqaale bixinta ama ma garanaysaa ergooyinka soo xiraintooda ha ahaato iyo dejintooda iyo chiefkooda ama ha ahaato amba bixintooda iyo transportationkeeda marka arintaasna haddii alla idmo marka uu doorashadaasi dhamaato baan haddii ilaahay idmo la sheer garayn doonaa saxaafadda iyo cidii kale ay khusayso gabagabadii hadalkiisa saxaafadda ayaa wax ka weydiisay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka dad badan ee heer Puntland Nabadon Khalifa oo Cali in ay sabab u tahay hakadka ku yimid doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya dhanka Puntland arrimaha la xiriira dhanka maaliyadda runtii wax la xalliyay hadda ma jiraan oo arintaa ku saabsan laakiin waxaan kaliya kuu sheegi karaa in hadda uu wada hadal socdo qaabkii loo xallin lahaa haddii la xalliyana haddee labada beri oo doorashadu socoto khayr haddii kalena waxaa noo qorshaysan haddii alla idmo doorashadu danta anagoo aanba ku dhawaaqin inaan joojino bay istaagaysaa maxaa yeelay nidaam baa jiray loogu talagalay in wax lagu socodsiiyo nidaamkaasi haddii uu shaqayn waayo dee shaqaduna socon mayso haddii ilaahay idmo wax kaloo barobaleemi ma jiraan arintaasna hadda wada hadal baa lagaga jiraa caqabadan maynika keliyada haysataa oo Puntland mise maamulada kale waa ka jirtaa oo ka warqaysan waxaanu ka warqabnaa kolba boqolkiiba boqol ama boqolkiiba sagaashan iyo sagaal inaanu isku mid ka nahay duruuftaas duruuf annaga hadda gaar noo ah ma ah laakiin haddee cid kastoo ay haysato in loo qareemay u baahan tahay annaga iyo isteediyada kale isku mid baanuna waxaanu u sheegaynaa dadka arrintaas ay khusaysaa inay isha ku hayaan waxa kanina jadwal iyo waqti inay lahayd in badanna inay soo jiitantay haddii ay arrintaas u dib dhacdo doorashaduna mas-uuliyaddeeda waxa qaadi doona ciddii laga rabay inay hawsha daboosho Axmed Sheeke warbaahinta SBC Garoowe